Ergiga qaramada midoobay James Swan oo xojinaya dadaalada lagu doonayo in adeegyada aasaasiga ah lagu siiyo dadka barakacyaasha ah iyo dhalinyarada si meesha looga saaro caqabadaha shaqaaleynta dhalinta ayaa booqasho ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Booqashada ergiga qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan waxaa ku helinaya wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya Warner Schlenig, waxayna booqdeen xarunta waxbarashada aasaasiga siisa caruurta aan awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada ee ku nool xeryaha dadka barakacay ee Hagarka iyo Maadi. Ergeyga qaramada midoobay James Swan ayaa sheegay in barnaamijka waxbarasho la-aantiis ay caruur badan aysan heli lahayn fursad ay wax ku bartaan, qaarkood ayaan weligood helin fursad waxbarasho ka hor inta aysan imaan xeryahan. In ka badan 3,000 oo caruur ah oo ku nool magaalada Baydhabo ayaa ka faa'iidaystay oo iska qoray mashruuca ay hay'adda UNICEF taageerto ee waxbarashada. Mashruucan waxaa sidoo kale taageera wasaaradda waxbarashada iyo bahwadaagta Soomaaliya. Booqashada mashruuca waxbarashada ayaa waxaa xigay kormeer kale oo ay xarumaha lagu barto farsamada gacanta oo ay gacanta ku hayso GRRN oo shaqo wadaag la ah hay-adda UNICEF. In ka badan 200 oo dhalinyaro ayaa la baray xirfadaha farsamada gacanta sida tubada korontada, rakibitaanka soolarka iyo dhismaha suuliyaasha. Maxamed Aadan, Shabeelle TV.